magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal waxa maalmihii ugu dambeeyay ka socday shir lagaga hadlayo kooxda haweenka ee kuraasta ogolayaasha wakiilada iyo deegaanka. Shirkaasi oo maanta la soo gabagabeeyay ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda xisbiyada qaranka iyo talada nagaa, waxana shirkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta asxaabta qaranka ka socota iyo haweenka munaasabadaasi ka soo qayb galay. Waxana hadaladoodii ka mid ahaa anoo ku hadlaya magaca haween weynaha dalada isku xirka ee Nagaad, anoo ku hadlaya magaceeda, aniga ku hadlaya cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan maanta, haday tahay dadkii panelistka ahaa iyo cid kasta. Sidaynu halkan u gaarayna waa wax inoo wada taala, hadday baarlamaan tahay, hadday Soomaaliland tahay, ha ka baqanina bahasha, in badan baynu soo wadnay. Maanta waxaynu marna meesha ugu fiicnay. Dadu way gudbisay, cid waliba way gudbisay, baarlamaankuna wuu shaqaynayaa. Hawsha insha allahu tacaala way dhammaanaysaa, markay dhammaatana hawl badan bay noo taalla. Hadii aad dhammaantiina waan idinka mahadnaqaynaa, sida wanaagsan ee aad rabtaan dumarka in arrimahooda u dhaqaajisan ama dumarka xisbiyada aadaan amba qolada baarlamaanka aadaan ee sharci dejinta dalka inoo xil saaran special caucuska ama xisbiyada qaranka aadaan saddexda xisbi qaran iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashkiinba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Sida wanaagsan maanta waxay ahayd kulliiba arrintu mararka qaarkood waxay ahayd waxaan lagaba doodi karin, maanta se stage fiican baynu marayna inaynu ka doodno xisbiya ahaan baarlamaan ahaan iyo qaran ahaanba inaynu eegno caqabadaha dumarka kusoo noqnoqonaya badan inaynu wada ka wada dhawaajinayno in dib loo eego. Way dhaaftay heerkii cunqaasha iyo madax dhaqameedku ay arrinteeda goyn lahaayeen ee loodhan la waa dumar, waa dumar xilligii loodhan lahaa way weydaaratay waxay gaadhay way ka kortay. Marka waxaan leeyahay haweenka dib ha isugu noqdaan oo iyaguna dhinacooda ha iska soo gejiyaan.